kooxda argagixisada al-shabaab oo duqeymo xoogan lagula beegsaday deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo faahfaahin dheeraad oo laga helayo muuqaalkan ayaan idinku wadaagi doonaa sidoo kale horjoogihii ugu sareeyay kooxda al-shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo halkaasi lagu qaarijiyay muuqaalkan ayaan idinku wadaagi doonaa balse marka hore muuqaalka laag saar sina sheer gareey inaguna soo biir mahadsanid wararka aan ka helayno gobolka Shabeellaha Dhexe gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Ceelbacad ayaa wararku waxa ay sheegayaan in koox argagixisaha oo halkaasi isku aruursanayay la beegsaday duqeymo xoogan waxayna wararku intaasi ay ku darayaan in kooxda halkaasi isku aruursanaysay lagu burburiyay duqeymo xoogan oo ay fuliyeen diyaaradaha cirka sidoo kale waxay wararku intaasi ku darayaan in duqeymahan lagu qaarijiyay horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda argagixisada al-shabaab isla markaana halkaasi shir ku lahaa sida xogtu aan ku helnay waxayna wararku intaasi ay ku darayaan in halkaasi lagu qaarijiyay horjooga magaciisa lagu sheegay Yuusuf Degnaas horjoogahan la qaarijiyay ayaa waxa la soo wariyay inuu u qaabilsanaa deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe kooxda argagixisada al-shabaab si uu baad kaga qaado dadka shacabka ay halkaasi ku sugan maalmihii ugu dambeeyay duqeymo aan kala joogsi lahayn ayaa tiro dhowr jeer ah lala beegsaday kooxda argagixisada al-shabaab ee ku soo duulay gobolka Shabeellaha Dhexe waxaana hadda la soo wariyay in galabka casirliiqi kooxda argagixisada al-shabaab lagu xasuuqay deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellaha Dhexe duqeyntan ayaa lagu dilay horjoogo Yuusuf Degnaas isla markaana ku magacawnaa degmada Ceelbacad Daarunicma Ruunigood iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe kooxda al-shabaab ayaa jab xoogan lagu gaarsiiyay gobolka Shabeellaha Dhexe iyagoo dagaal ka dhan ah kooxda halkaasi oo ka qarxay waxaana lagu qaaday gulufkii ugu xooganaa oo dhul cir ah waxaana la xaqiijiyay in horjoogo Yuusuf Degnaas ee ku magacawnaa Ceelbacad iyo Daarunicma iyo Ruunigood lagu qaarijiyay deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellaha Dhexe kooxda argagixisada al-shabaab ayaa toddobaadyadii u dambeeyay waxay xoog soo saartay gobolka Shabeellaha Dhexe iyadoo deegaano dhowr ah weeraro gaadmaha ku soo qaaday balse waxaa jilibka u dhigtay ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya waxayna jab lixaad leh ay ku gaarsiiyeen weeraradii ay ku soo qaadeen gobolka Shabeellaha Dhexe al-shabaab ayaana waxa ay haatan mar kale bilowday in ay soo weerarto goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka waxaana jawaabo culus bixinaya ciidamada cirka kuwaas oo beegsanaya goobaha ay isku aruursanayaan kooxda argagixisada al-shabaab